Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaamay dhammaan ardayda ku xiran bartayda YouTube ka BT Construction and Interior Design. Ku soo dhawaada waxaan rabaa markaa inaan halkan weesis yar inaan halkan idin ka soo jeediyo. Weesiskaas wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah programada aan soo dhigno program kamida. Programkaas waa programka Twin Motion oo inta badan ay san aqoonin ardayda. Programkan waa programada wuxuu ka mid yahay rendarka loo isticmaalo haddii aad u baahan tahay waxyaabaha aadan guri inaad rendar ka qaadid programka isticmaali lahayd waaye. Laakiin waa Lumiumka waa programka ku soo xigo. Lumiumka waxyaabo badan oo la heli karin ku xiran. Waxaa ka mid ah inuu laptopka graph uu leeyahay, waxaa ka mid ah RAMkaaga inuu ka badan yahay 8 iyo waxyaabaha ka mid ah. So marka programkan waa programka aad ugu maarmi lahayd inaad naqshadahaaga sawir fiican aad u qaadid. Marka insha Allah course-kan oo asig ku saabsan wuu diyaarsan yahay insha Allah, hadduu soo socdaa mar dhow soo gali doonaa YouTube-ka. Haddii aadan tahay qof u baahan in lagu sameeyo naqshad lagu sameeyo, waana la soo xiriiri kartaa qaybta commentiga lambarkaaga nagu saarab. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay course-kan inaad baratid, insha Allah waa nala soo xiriiri kartaa, si gaar ah waa lagu bari doonaa. Adiga oo qaadanaya programada qayb ka mid ah, waxay leeyihiin qayb beginner ay leeyihiin, waxay leeyihiin sidoo kale qayb oo advanced way leeyihiin. Qaybta beginner-ga la YouTube-ka ku jirtaa ayadoo la baranayo tools-kii waxyaabihii ugu badnaa ayagoo la baranayo. Sidoo kale qaybta advanced-kan waxaa lagu qaadan doonaa ayagoo lagu ablaa garaynayo naqshad oo samaysan every material every object iga la isticmaali doono. Marka insha Allah weesiskaas yar idin wadaa. Haddii aad u baahan tahay nagala soo xiriir qaybta commentiga, sidoo kale nagala soo xiriir WhatsApp-ka oo YouTube-ka saaran. Sidoo kale waxaana lagu soo xiriiri kartaa qaybta oo TikTok-ga ka leenahay Engineer Maxamed ay ku qoran tahay ardayda inta badan ay ugu xiran yihiin. Intaas buu nagala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan rabaa markii inaan idin sheego waxyaabo badan, su'aalo badan oo ardayda soo weydiiyeena jiro, qaybka programka loo soo degsanayo, qaabka oo loo helayo waxyaabahaasdan course-kana kugula wadaagi doonaa marka insha Allah. Intaas markaa ka gudbo marka course-kan meeqa qayb uu lahaan doonaa? Intaasoo laba qayb uu lahaan doonaa. Labada qayb waa qayb hore uu soo sheegay oo beginner ah iyo qayb advanced. Advanced-ka waxaa ku jiro qaybo oo la isticmaali doono sida wadooyinkii, baawradii sida loo socosiinayo, sidoo kale dadkii iyo shaqada waxyaabaha ay qabsanayan. Intaasna ay ku koobnaan doontaa. Marka insha Allah ogeysiiskaas yaraa idin wada. Qof allaala qofkii u baahan waa ila soo xiriiri karaa. TikTok ha ahaado, WhatsApp ha ahaado, YouTube-ka qaybta commentiga waa ila soo xiriiri karaa. Intaas markaa ka gudbo ardayda u baahan su'aalaha dheeriga qaybta commentiga iga soo weydiiyaan insha Allah, iyagana hal hal ugu soo jawaabi doonaa. Time hadda waxaan rabaa inaan qof walba su'aasha way soo weydiinaan hadduu ugeliyo oo uu soo jawaabo. Marka insha Allah weesiskaas yaraa idin waday. Haddii aad channel-ka subscribe subscribe noo saar. Haddii aad qof hor nagu soo biiray aad tahayna, asxaabtaadii la wadaag si aan u helno dad badan oo nagu soo xiran. Hadda waxaan joognaa 600 ilaa 700 u dhexeyna. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan gaarno 1K bishaan insha Allah. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo waa gaari doonaa insha Allah. Waan rajaynaynaa inaan gaarno 1K oo subscribe isla bishaan inaan gaarno. Intaas waa noogu dhammaatay. Waxaan leeyahay kusoo noqod wanaagsan, waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaan leeyahay soo dhawaada. Qof oo special course u baahan nasin waa la bari doonaa qaybta telegramka lagu soo diri doonaa. Ha ahaado programka ARCAD, ha ahaado Twin Motion, ha ahaado ayu program u baahan tahay, si gaar ahna lagu bari doonaa. Marka haddii aad u baahan tahay haka hamoganin, nagala soo wadaag lambarada meesha ay ku xusan yihiin. Marka insha Allah waxaa idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.